comishinka doorashooyinka somalilan ayaa shaaciyay jadwalka ololaha doorashada madaxtooyada iyo tan xisbiyada kaas oo bilaabanaya saaao tobanka bishan octoobar akunafaraa islamarkaana socon doona ilaa iyo tobanka nofembar a kun aarajadwalkan ayaa si rasmi ah u qiixaya maalmaha ay xisbiyada qaban doonaan ololahooda doorashada waxaana xisbi kasta loo qoondiiyay maalmo u gaar ah xisbiyadan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo toban waxayna isugu jiraan xisbiyada hadda jira iyo ururada utartamaya inay noqdaan xisbiyo maalmaha ololahooda doorashada ayaa xisbiyada hadda jira waxa ay heleen min saddex maalin halkaa ururada doonaya inay ugudbaan xisbiyana ay heleen min labo maalin ololaha doorashada ayaa u dhici doona sidan sagaaly tobanka octoobar iyo sagaalyo labaatanka octoobar waxaa iska leh ururka barwaaqo abaatanka octoobar iyo sodonka octoobarna waxaa iska leh ururka rejo abaaka octoobar iyo soonkoda octoobar وحا اسكاله قرر كهور سيد اكتوبر يكود نوفمبر وحا اسكاله قرر كتلو داك سيدح يلا وطنك اكتوبر لابد نوفمبر يو طمانك نوفمبر وحا اسكاله حزب يقعد افر لو تنك اكتوبر يو سيدح نوفمبر نو وحا اسكاله قرر كاه شان يلا وطنك اكتوبر يو افر نوفمبر وحا اسكاله قرر كهلاع لح يلا اكتوبر يو شان أكتوبر نوفمبر نو وحا اسكاله قرر batanka octoober lixdi november iyo sideeda nofember waxaa iska leh xisbiga wadani ieabatanka octoobar todobada nofembar iyo sagaalka nofemberna waxaa iska leh xisbiga hadda talada haya ee kulmiya dadweynaha somalilan ayaa u dareeri doona doorashada subaxnimada saddexki tobanka nofembar iyada oo natiijada hordhac ah lagu dhawaaqi doono isla bishaas labaatankeeda haddii ay dhacdo doorashadan xiliga loo mudeeyey waxa ay soo afjari doontaa khilaaf siyaasadeed oo hareeyay doorashada somalilan labadii sano ee lasoo dhaafay kaas oo saameyn ku yeeshay dhinacyada horumarka amniga iyo tan siyaasadaba